marka inta waxaa lagu sawirayaa nin oo geedkii maaragtay caro ku shubaayo iyo biyo iyo naag waraabinayso geedki waxaa la abuuray oo macnaha dowladda rasmiga ahayd marka sidaasaa dadweynaha loogu soo bandhigaya dowlad adag. Al-Shabaab people, they believe that art is haram, what's called prohibited from the, in the Somali religion. But as soon as Al-Shabaab started defeating, these artists come out. That's the only time they can come out and show their talent to the public. Before that, they can't. They cannot even come out from their homes. sawirkani wuxuu leeyahay muhiimad aad u culus. Titoliisa dareemaysaan sharcigu waa loo siman yahay. Markaan ku leenahay sharcigu waa loo siman yahay, waxa weeye maxaan ku raa nin xildhibaan ah ama madaxweyne ama wasiir ama kan ugu hooseeyo ool waa uuda siman yahay. Waxaan u fahmay sharciga dadko dhan u siman. Haddana markii aan sii fasiray ninka meesha la wado booliska ay wadaan waa nin weynoo mas-uul ah, xoolana wato markaas lagu soo qabtay, waana nin da' ah. Marka asagana waa la qaban karaa, nin kastana waa la qaban karaa, waa saasaan u fahmay.